walaalyaar asalaamu calaykum waraxmatullahi barkaatu soo dhowaata meeshaad naga daawaneysan waa t v-ga ras hotel sharafi korkiina ahaato meel kastaoo aad joogtaan ama meel kasta oo aad ku sugantihiin walaalyaal wararkii ugu dambeyey qaraxii xalay lagu baaba'ay ee xeebta liida ayaa doonayaa warbixintii ugu dambeysay inaanna siiyo walaalyaal kabacdii afhayeenka dowladda soomaaliya ayaa hadda hadlay walaalyaal allaha u naxariista dadkii ku dhintay ama dadkii ku dhaawacmay xeebta liida xalay walaalyaal haddaba <chat> waxaa doonayaa dadka nagu xidran ama tv ga ku xidan warbixinta ugu dambeysay inaan hadayna siiya abdateka ugudambey dadkaan ogey waxaa laga yaaba dadkeenna qaar inaad ogtiin qaarnay inaaad ogey allaha unaxariiste waxaa ku jirtay lamaane gabarh lamaana oo laba cisho ka hortegtay magaalada muqdisho say ninkeeda ugu booqata gabadhaas waxay ka tegtay dalka yurub walaalayaal siba wararkuiseega waxay ka tegtay denmarig haddaba allaha unaxariistee dadku siyaabo kala duwan ayay ugu dhinteen xeebta liido waxaan doonayaa haddaba ehelada nala soo xidhiidhay ama sawiraantooda nana soo diraysa inta badan dad waa la helay dhimashada dadno waa dhaawacooga wuxuu yaallaa isbitaalada inkastoo dad badan la raadinayo haddaba afhayeenka ciidanka booliska oo hadda hadlay waxa uu sheegayaa in dhimashada ay gaarayso labiyo soddon xagga dhaawacuna uu yahay lixdan qof walaalayaal afyeenka booliska ayaa hadda hadlay oo idaacadda la hadlay walaalayaal allah u naxariisa dhammaantood dadka ku dhimatay xalay laakiin ragga qaraxa sameeyey xagey ka yimaadeen waxay ka yimaadeen gobolka bacool sawarrku ay sheegayaan dadka ninkii ugu horreeyay wuxuu isku qarxiyay xeebta lido inkastoo hotelka markii dambe ay galeen khawaariijtu alayaa somaiwaana manta waa noo taala maalin madoey somali hadaan nahay dhalinyartii y la xasuuqaya waa acaankmaberi badli la dolada xasan sk amarka xasan sek doladiisu aad aya ugu fasilantay alayaa xagga amniga marka laeego armaajo ayaa ka awood badnaa ama xagga warwareynta ama ndhndhanta farmaajo ayaa ka awood badnaa wiii warsoo kodha isla bartan kala socda xasan sheikh weli dadka uma tacsiyen walaalayaal tacsina ma soo saarin xaggaa waxaad ka ogtahay inuu xasan sheikh uu ku fashilmay dalka walaalayaal aan doonayna madaxweyne kale oo caadile oon dooranno farmaajo inuu inoo soo noqda ayaa inoo dawaa walaalayaal soomaali haddaa nahay farmaajo ayaa ka wanaagsan oo ka gobsan maanta madaxweyne xasan shekhe jooga walaaliyaal waad ogeyden farmaajo markii uu joogay waxyaabaha yaryar ayaa dhici jiray laakiin tanoo kale weligeed may dhiin inkastoo farmaajo mxu aaisagaba aanan qaraxyadu aad u badnaaye laakiin xasan shek markalaha xasan waa ku jiraa dhul boob ayuu ku jiraa adogtn dhulkiibaa la boobaya qabridiibaa la boobaya laakiin farmaajo uu ka duwanaa xasan sheekh walalyaal adiga idaawanaya waxaan soo celin doonnaa hadii la ydhado farmaajo ayana wadi karaa xasan sheekh dalka uu ku fashilmo walaaliyaal ciidanka amniga waxaan lee ahay waa inaad heegan geshiin waa in la ilaaliyaa dadka amnigooga dadka laynii dhiibtay ee ciidanka laynaga dhigo waa idinka waa in dadka aada u foojignaadan walaaliyaal waxay warsab kodhabartan kala socdaa qof kasta oo t v-ga ree sortel ku xidrana clibkan hadduu arko ama qof kale a sii sheer garaya walaaliyaal